waxaa mahad leh ilaahay goynaayna abuuray noogu deeqay diin dhammaystiran naga dhigay muslim muwaadii rumaysan huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira ilaahay in laga boqo asaga mudan indimidhaaf lagu diistanaya allah asaga mudan marka labaad agaasimaha shabeele ayaan u mahad celinayaa bahda shabeele milkilaha shabeele meel walba ay joogaan waxaan leeyahay mahadihan iga gaarto marka xigto waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed baraarujiyo ku baraarujiyo maalinka biriyo arbacaa oo ah yowmu cashuuraa cashuuraa asalkaydu wuxuu ahay waajibu ahaa inaan marka koowaad ogaano nebigu sala allahu calayhi wasalam 13 sano oo magaalada maka uu joogay qur-aan waxaa ku degay intaan ognahay 86 suuradood oo makiya 13 sano kadib nebigu wuxuu ka rartay magaalada maka madiina ayuu aaday maalinkii madiina uu galay wuxuu helay fawajada qadima almadiinata fawajada alyahuuda siyaaman yowma cashuuraa yahuud oo sooman maalinka cashuuraa faqaala allahum wuxuu ku yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ilaahay rasuulkiisii maa haada alyowmu alladii tasuumuunahu muxuu yahay maalinkan aada soomantihiin faqaaluu waxay dhaheen haadaa yowmun cadiimun waa maalin weyn anja allaahu fiihi muusa wa qowmahu waa maalin alla badbaadiyey muuse iyo tolkiisii wa qaraqa fircawna wa qowmahu allana uu maasheeyey dulmigii iyo duqyaankii iyo gardaradii iyo xadgudubkii uu dhulka ku haayey iyo ummaddii reer bani israa'iilna alla uu ka qabtay fasaamahu muusaa shukran muuse ayaa wuxuu u soomay dhaheen mahadnaq fanaxnu nasuumuhu annagana sidaa darteed ayaan u soomaynaa nebiga wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fanaxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum muuse annakaa niga xiqno annakaana nigaga ooliyeysan maxaa yeelay risaalaa ka dhexaysay nebi walbo oo ilaahay uu soo diro wuxuu ummadda loo soo diro u sheegayey an icbudu llaaha wajtanibu daaquut inay alla keligii caabudaan asnaamta iyo daaquudka iyo khuraafaadka iyo bidcada inay ka fogaadaan ilaahay oo ummadda lagu xiro ummadda oo khayrka loo sheego diintaada iyo dalkaaga iyo ummaddaada oo aan anfacdane waxay ka mid tahay waxyaabaha ilaahay uu raalliga ka yahay islaamkuna uuna faray maalinka cashuuraa saxaabadu waxay ka keeneen muran xiina saama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yowma cashuuraa'a wa amara bisiyaamihi nebigu cashuuraa ayuu soomay wuxuuna amray in la soomo saxaabadu waxay dhaheen qaaluu yaa rasuul allaahi nebi allow suubanow sala allahu calayhi wasalama innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara maalinkan waa maalin ay weyneeyaan yahuud iyo nasaaro waxaan ku ballamsanaynay oo aadna bartay in aan yahuud iyo nasaaro dhaqamadooda caadaadkooda iyo ciidahooda inaan khilaafno waray ka keeneen markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama faidaa kaana alcaamu almuqbilu in shaaa allaahu subna alyowm attaasic sanadka soo socdo haddii alla doono waxaan soomaynaa buu yidhi maalinka sagaalaadka laakiin maxaa dhacay falam ya'ti alcaamu almuqbilu sanadkii ma imaanin xataa tuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama nebigu wuu dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi muusan gaarin imaamu lmuslim wuxuu nebigu ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna attaasica sanadka soo socdo haddaan gaaro waxaan soomi oo aan soomi maalinka sagaalaadka marka maanta dadka sooman waa tasuucaa biriyo arbacaana waa cashuuraa markii aan ka hadlayno khuruujan min alkhilaaf maalinka cashuuraa
وحي أدق متى كفارة سنتين هل سنة أدم دافع نبي قال لو يدي صلوات ربي والسلام عليه سيام يوم عشوراء الكاسو وحو يري إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله وحان إلهي كأجر دلبيا أو أن كأجر حساب سنيا سنة كي دمادي وحي دنبيا إنو إيقا دافو مركا إن شاء الله تعالى أمد الصوماليات مسلم كا ميل والبا أن جوغنو أن مالكا كفائدي سنة أو برية نبي ونوحو تلمامي صلوات الله وسلامه عليه صوم كقيمها أوليهي مركاسو وحو يري ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار ما من عبد مجري أدون يصوم صوما يوما مال في سبيل الله الذرتي أوسوما إلا هديجرتو باعد الله بذلك اليوم مالك إلهي وحوك غفوغيا وجهه وجيقيسا عن النار نارتوك غفوغيا إلهي وحن ويدي سنينا أعماش إنو إلهي نغا أقبلو إنو جحيما نغا درجيو جنات النعيم إنو ألن نغيو مسلم نمذي إسلام كنفرين قوة كنو لاذا إنو إلهي نغا ديغو وحن كسو قنا نذي عد كستو إني دعادا فافيسو إلهي درتي إنا أفافيسو دعادا هلو دعيستو يا ولي الإسلام وأهله ثبتني به حتى ألقاك يا ولي الإسلام وأهله ثبتني به حتى ألقاك دعاء ويسوغنتهي نين كان مسكينك هكاسوه بيي وانا حسن دعاء كدو عيسو وحاك لو كدو عيسكرتا يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وحاك لو كدو عيسى كرتا يا مصرف القلوب صرف قلبي على ضاعتك غير كفافي إلهي درتي أفافي إن شاء الله تعالى صوم كبيري وعشوران هل غفا إليستو ومدونا غير كهكشق إيسو دين تبرشد إذن أنو إستاقنو قعن بذحينتنا دين تأن كإلالينو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo master card kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.